gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cid ee gobolka gabile cabdi cabdilaahi daahir oo la hadlay telefishinka caalamiga ee aerial tv ayaa waxa uu maayarka gabile ku eedeeyey musuqmaasuq uu sheegay in maayarka gabile uu qoorta kula jiro gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi inaan maanta ka hadlo arrinta hantidhowrka guud ee qaranku ay ka sameeyeen gobollada dalka gaar ahaan boorama iyo gabile oo sidaad ad ogsoontihiin aynu aragnay fiidbaggii ka soo baxay dabagalkii iyo howlgalkii laga sameeyey boorama in musuqmaasuq lagu eedeeyey maayarka magaalada boorama sidoo kale waxay hawl ka fuliyeen taa lamida magaalada gabiley laakiin waxaa la yaab noqotay sababta ta gabiley fiidbaggeedii u soo noqon waayay amba aanu uga weynay jawaab maayarka magaalada gabiley uu ku faylgaroobay arrinkaa oo musuqmaasuq baa jira iyo ma jiro marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne gabiley intay kuu jirto ayuu musuqmaasuqa kuu jiraa haddii arrintaada wax ka qaban weydana waxay noqonaysaa kelmadaadii ahayd horaa loo soconaya horaa la ysku musuqmaasuqaya marka waxaan leeyahay maayarka magaalada gabiley hoosa loo eego oo ha lagu soo noqdo oo jawaabtii hana la siiyo hantidhowrku hawsha ay qabteen madaxweyne arrinta haddii aad wax ka qaban weydo waxay noqonaysaa calaamad ku taala buugga taariikhda ee dambe laga akhrisan doonood meeshuna waa gobolkaagii haddii gobolkaagu uu noqdo calaamadda musuqmaasuqa somalilan ma mateli kartid somalilan ma mateli kartid ma maamuli kartid mana odhan kartid waxbaan ka qabanaya maanta waxaa lagaa doonayaa in jawaab rasmiya insha allah aanu ka helo wixii hanti dhowrku qabtay iyo maamulka gabiley halkaa ay mariyeen hantidii ummadda sidoo kale waxaa iyaguna maayarka magaalada gabiley maxamed aamiin cumar cabdi hore ugu eedeeyey musuqmaasuqani xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gabiley markii aanu aragnay boobka iyo kutagrifalka hantida ummadda uu ku hayo iyo inuu sifo qaldan uu adeegsanayo hantidii ummadda markii aanu aragnay mas-uuliyaddii aanu saarnay inuu adeegsanayo dana gaara markii aanu aragnay qabyaaladda uu ku kala saarsaarayo xildhibaanada golaha deegaanka sidaasi darteed annagoo eegana mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta hantida ummadda isla markaana ogsoon inaanay suurtagal ahayn in wax laga qabto baahiyaadka bulshada inta uu jiro musuqmaasuqa baahsan ee meeyarka gabile uu ku hayo hantida ummadda sida uu maayarka uu sheegi lahaayeen waa lalaga hakiyey odhadkii oo waxaa laga hakiyeyeen xukuumadda iminkana waxaa leenahay dabal iminkana cidda ka hakisa ayaynu insha allah bidulaha kariimdana oo caddaan doonta ismanalihii maskaxdayda kuma jirto madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland musuqmaasuq la musuqmaasuqay hanti badan oo laga qabsaday hanti laga hursaday ayuu joojinayaa laakiin tamaanta uuba meel kastaba uu la marayo maayarku leeyahay oo waa laga joojiyey waa taa mudane madaxweyne maadaama adigood mas-uulkii qaranka tahay qarankuna uu leeyahay hay-ado u xil saaran la dagaalanka musuqmaasuqa awel waxba la kala qasan jireen maanta gabile waxay marasaa heeraan waxba la kala qasan oo nin kastoo maamuli aqal oo ka fiicnay magaalada gabile maamulka xun ee jira waxa uu madaxweyne yahay bar adiga kugu taala dalka reer gabilena kuma necda barasaabkii hore ee gobolka gabile maxamuud cali saleemaan ramaax iyo aqoonyahan fuaad cali caydiid ayaa iyaguna arrintani hore uga hadlay kama yeelayo gudoomiye kamana yeelayo reer gabiley miisaaniyaddayadu waa 15 bilyan maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka isagoo gobolkii cagaarnaaya isagoo gobolkii intabay dikay waa gobolkii wax soo saar laba kistanbaa ku yaala waa 15 milyan ma qaadan karaan maanta waxaan ka hadlaynaa musuqmaasuq waxa laga hadla musuq iyo maasuq marka la xisaabtami waayo xisaabiyii guud ee qaranku shaqayn waaye odhadkii guud ee qaranku shaqayn waayo waxay noqonaysaa musuqmaasuq inuu inuu goosto maxay ahayd xididada tusaalaan soo qaadanay tusaalaan soo qaadanay for instance maayarka gabiley waxay leeyihiinna waan garanaynaa wuxuu leeyahay dayrkaad aada wada arkaysaane 500 mitira wuxuu leeyahay labada kaalmood argeysa laga sameeyey saddexda guryo argeysa laga dhisay wuxuu leeyahay kaalinta ninka ay wada leeyihiin allahuma salli calaa maxamed ee gabiley iyaduna ku taalla wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay walaalkii muxuu hayay dhalinyartaydu ka mid ah carruurtayday walaalaayeen saaxiib ahayn soo maa macrad wareegiye ibraahim hantidan yaalay
arintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa waqti maayarka magaalada Buurama lagu eedeeyay musuqmaasuq isla markaasina uu hanti dhowr ku soo saaray hase ahaatee xukuumadda Soomaaliland ayaa ilaa hadda wax ka qabanin musuqmaasuq lagu eedeeynaayo maayarka magaalada Gabiley iyadoo waliba oo gobolkaasi lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland ka soo jeedo Muqtar Nuux Ibrahim Aerial TV magaalada Hargeysa